UK oo ogaatay qatar amni oo ku soo wajahan Soomaaliya ugana digtay muwaadiniinteeda. Sidoo kale intuu barnaamijkeena xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo xilkii laga qaaday. Intuu barnaamijkeena xogdoon socdo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Dani oo sheegay in dowladdu aysan ahayn wax qof uu leeyahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena. Iminkana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay sharci darro tahay, isla markaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinaya maamul goboleedyada. Madaxweyne Dani oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleema saarka madaxweynaha Jubbaland balse ay saameysay xayiraadda la saaray duulimaadyadii Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedelin doonin, wuuna ka qayb geli doona caleema saarka Axmed Madobe. Isaga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in awoodda dowladda aysan ahayn dukaan qof uu leeyahay oo uu sidoo doono u maamusho, isla markaana lagula dagaalin ra'yigiisa siyaasadeed. Taa wada dhegeystayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybii hore ee barnaamijkeena xogdoon. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa sida ay ila wareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xaqiijiyeen shabakada YouTube-ka caasimada Channel. Waxaa xilkii laga qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xilka qaadista taliyaha oo hawsheeda ay socotay muddo badan ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in Saadiq John xilka laga qaado wax yar ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo u raacin safarka New York. Saadiq John ayaa lagala tashatay xilka qaadista lagu sameeyay ka hor inta aan go'aanka la qaadan, waxaana lagu qanciyay in xilka loogu bedelayo. Taliyaha ayaa loo soo jeediyey inuu kala doorto laba xil midkood oo kala ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Saadiq John ayaa la sheegay sida aan xogta ku helin inuu doortay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Xilka qaadistan ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha kasoo laabto safarka uu ku jooga magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaas oo uu uga qayb galayo shirka qaramada midoobay. Saadiq John ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir hayay muddo 13 bilood ah, waxayna dowladda Soomaaliya u aragtaa inuu yahay nin muhiim ah oo aan laga maarmin arrimaha ciidamada. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in loo magacaabo Mahad Karow oo hadda hayo xilka taliyaha ciidanka ilaaliya aqalka dowladda hoose. Daawadale dhegeystayaal, waxaan isu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena xogdoon. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin dhinaca ammaanka ah oo ay u dirtay dadkeeda danaynaya inay u safraan Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli khatar tahay, isla markaana afduubka iyo qaraxyada ay suuro ka tahay gudaha Soomaaliya. Muwaadiniinta UK aan muhiimka u ahayn safarka Soomaaliya ayaa la sheegay isaga baxaan Soomaaliya, kuwa muhiimka u ahna waxaa loo ogol yahay kaliya in ay tagaan magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda UK. Qoraalka kasoo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisada ah ay qorsheynayaan weeraro argagixiso iyo afduub ay kula kacaan ajaanibta ay ka midka yihiin dadka Britishka ah. Sidoo kale dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda ku wargelisay inay adeegyada qunsuliyadaha ka raadsadaan Kenya iyo Ethiopia, maadaama safarada UK ee Muqdisho aysan bixin adeegyada qunsuliyadda. Daawadale dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena xogdoon. Iminkana waxaan warbixin kaga helnaa maareeyaha garoonka Muqdisho Axmed Macalin oo beeniya xayiraadda la saaray magaalada Kismaayo. Hadalkiisana waxaa ka mid ah maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay in laayi hadda aysan garanaynin warqad rasmi ah oo lagu joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin warqad rasmi ah oo lagu joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib amar ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay maareeyaha duulista hawada Soomaaliya inay jirto oo keliya in diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo ay hay-adda ku soo wargeliyeen 24 saac ka hor, isla markaana sharcigaasi uu yahay mid adduunka oo dhan looga dhaqmo. Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviation-ka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviation-ada caalamka. Hadda mathalan, haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyadeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldeggu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco, less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si la mid ah, haddii meel safety-geed uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka
waxaan taa oo gool leh inuu civil aviation ga Soomaaliya horumarka uu sameeyay oo uu noqday mid la mid ah civil aviationada caalamka oo kale. Hadda case-ka aad soo qaadanayso kale, bariyahan waxaan ka maqlay media in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuurada u tigi karin, iyadoo la leeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaaray oo diyuurada ma tigi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi, waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, bylotiska adduunkana waan isla fahanay, kood la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxda ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaas oo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama eerboorradaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wada cusub samaysid ama eerboorkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runway-ga dhabaha diyuurada waxaa ka dhigtaan ama qalabka diyuurada lagu hago mid ka mid uu kaa fariisto ama qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yiraa NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAM-kaas ayaad soo saaraysaa, coded ayuu ku qoran yahay, waxaa fahmi kara dadka aviation-ka ka shaqeeya sida pilot-yada, air traffic controllers-ka iyo baxda kale aviation-ka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAM-kaas. Marka NOTAM-ku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilot-ku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facility-ga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAM-ka. One NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilot-yada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotiska iyo civil aviation-ka shaqaalaha technician-ka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa. Hadalkani ka soo baxay maryaha duulista hawada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan gudihiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga joojiyay xilli uu aadi rabay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadalka maareeyaha ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ay kordhisay xayiraadda ee saartay maamulka Jubbaland. Daawada la dhegeystirantaan waxaan weeg barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen page YouTube-ka caasimada Jeneraal Fadlan. Haddii aad page-ka cusub tihiin, subscribe noo saaray si warbixinadan dambe ula socotaan mahadsanidiin. Kulanti wacan wanaagsan daawada la dhegeystayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada Jeneraal. Waxaa idiin soo jeedin anigu ah Wardheera Mooha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26/9/2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda UK oo ogaatay khatar amni oo kusoo wajahan Soomaaliya ugana degtay muwaadiniinteeda. Sidoo kale intuu barnaamijkeena xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo xilkii laga qaaday. Intuu barnaamijkeena xogdoon socdo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Danny oo sheegay in dowladdu aysan ahayn wax qof uu leeyahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena. Iminkana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danny ayaa sheegay in xayiraagta dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay sharci darro tahay, isla markaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinaya maamul goboleedyada. Madaxweyne Danny oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleema saarka madaxweynaha Jubbaland balse ay saameysay xayiraadda la saaray duulimadyadii Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedelin doonin, wuuna ka qaybgeli doona caleema saarka Axmed Madobe. Isaga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in awoodda dowladda aysan ahayn dukaan qof uu leeyahay oo uu sidoo doono u maamusho, isla markaana lagula dagaalin ra'yigiisa siyaasadeed. Daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybii hore ee barnaamijkeena xogdoon.
كنا قلب كحية وح أونا قنا يا سيد أي إلى ورايديو كده وحفيز كمد حبينا هالصومالي محمد عبد الله فرماج وحقيقيين شبكة دا يشكي يوتيوب كعاصمة دا شانل وح حلكي لقى قادة ليها بوليس كقبل كبنادر صادق عمر حسن صادق جون حلك قادستا تليها أو هوش دا أي سعود مدبضا أي وح أودم بنتي لقو جوليست إن صادق جون حلك لقى قادة وحير كهر أنت أوصل مد حبينا فرماج أورع عن سفر كنيوك صادق جون أي لقى لتشتي حلك قادستا لقو سمي كهر أنت آن قان كلا قادة وحان لقو قنعي إن حلك لوجو بدليه تليها أيا لوسو جدي إن